السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن انت فيسبوك كوتشرتا اي مقليسا وان السلام يا ان مالتشوغا ماشا احتدو متشيدي السلام عليكم اصحابتون السلام يا ماشا كوتشرتا هدادي مقليسان وفلسن وإذن لها الله يساء سودو هذا إن سبب توقو إنا ما أنت أن هل كانوا صواق لي أيان ربعين أنك هلا مرة بين أن كسي دير هذا إنا نسي تشوغ أنا مدونيو لكن سبب توقو إن هل كانوا صواق لي وحبيان إنا لها الله إن أصحابتي دي فيسبوك إيو إنتي كحران ان فيسبوك ايغا waxan soo dhigay wax kasta ba la socota ayaan rabaa inaan fariin u diro en waxan soo dhigay ma dhiyo talo xogaa yar ka hor qoraal aan facebook ayga ku soo qoray inaan ku taageersanahay cooldon xirtaankiisa en laakiin si dadka qaar aan saxaabnahay oo facebook ayagu jira ayaa maxaa la yiraahdaay en u haysta inaan maxaa la yiraahdaay anigu aan Soomaali diid ahay aan bacalanka Soomaaliyan ka soo horjeedo anba aan qabiil aan qabyaaladooda anba aan qof xun oo maxaa la yiraahdaay qabyaaladeysta en imika waxaan u soo galay meeshan facebook-ga inaan u sheego asxaabteyda igu jirta meeshan inaan anigu gabi ay wada simeen yihiin dadkani oonay qofna qof kale aanay iga duwaneyn oo aan jecelahay maxaa la yiraahdaay asxaabteyda facebook-ga igu jirta ciday doonaan ha noqdaan qabiilkay doonaan ha noqdaan calankay doonaan ha wataan soomaalidu maxaa la yiraahdaa mid kastaaba Soomaalidu mid kastaaba maxaa la yiraahdaa wuxuu ku qadeey maxaa la yiraahdaa wuxuu leeyahay moogtahay in calan gaar ah horta ma lay maqla hadalkii ma iska wade ma lay maqlaya ha okay way maqlaya en ha marka en horta anigu mid aan idin sheego saaxiibayaal anuu meehi qof qabiil ku dhisan qof qabyaaladeysta ana ma meehi laakiin se walaalo en maxaa la dhaa qof xun meehi en dareenkayga xaq baan u leeyahay inaan dhiibto oo ka hadlo wixii de maskaxdayda ku soo dhaca en waanan u madax banaanahay kow taas waa mid ta kale walaalo en cooldon wadan ma matelo qabiilna ma matelo waa nin dee shaqsi gaara weeyaan haddaan isaga aan toos wuxuugaa sheegayna kama dhigna inaan qabiil wax ka sheegay anba aan maxaa la yiraahdaay cid wax ka sheegay ma fahanteen marka maxaa la yiraahdaay en waxaan u sheegayaa inaanan qabiil iyo cid aanan waxba ka sheegin laakiin si aan cooldon wax ka sheegay cooldon xadhigiisana waan ku taageersanahay sababtoo ah waxaan ugu taageersanahay horta en maxaa dhahay qofku uu madax banaan yahay wuxuu sameynayo waa nin wariye ah wariyuhuna sidan ognahay bulshada ayuu dhaxeeyaa kow taas waa mid ta kale meesha taala waxa weeyaan en maxaa la yiraahdaa ninkani en wariyuhu haa madax banaanado fikirkiisana haa madax banaanado meeshu doonaha tago ciddu doonaha raaci ciddu doonaha taageero taasi maxaa la yiraahdaay en taasi isaga ayay u taalaa laakiinse aan mid baan diiday midan diiday waxa weeyaan qofku maxaa la yiraahdaa ciddu doonu taageeri karaa wadanku doonu tagi karaa laakiinse inuu maaha dad aflagaadeeyo anbau dad wax ka sheego somalilan waa wadan jira waa waxa weeyaan 25 sannadood ayay gooni sutaageega haysatay waa wadan nabad ku dhisan waana wadan ay dadkeegu dhisteen qofka walaalka ah waxa fiican inaad wanaagiisa aad ku taageertid oonad xaasi noqon oo aad jeclaatid oo maxaa la yiraahdaa aad taageertid ninkani kama dhigna inuu maxaa la yiraahdaa soomaaliya uu maxaa la yiraahdaa taageersan yahay horta nin aan xanaamisan qof meeshu ka soo jeeday caayay amba dadkiisa wax ka sheegay hala iga raali ahaado maxaa la yiraahdaa qof telefoon bay soo galay walaalayaal hala iga raali ahaado waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo maxaa la yiraahdaa aan sheego horta qof wadankiisii amba dadkiisii wax ka sheegay horta qofku waxa muhiim ah inuu maanta ogaado meeshu ka imid taas waa number one qofku maxaa la yiraahdaa dadkiisii wax ka sheedayna waa qof isaga naftiisii wax ka sheegay maxaa la yiraahdaa markaas sidaa ahaato taas waa mid ta kale meesha taala waxa weeyaan walaalo anigu waxaan aaminsanahay
maxaa la yiraahdaa Soomaaliland waa sidan horba idin ku sheegay oo wadan dhowr iyo laatan sanadood gooni suutaad sameysatay waa dad wadankoodii dhistay waa dad maanta iri anagu Soomaali weyn waan ka goonay waxaan uga go'aan sababtan way idin sheegeen maxaa la yiraahdaa ambade qof wadiidi kara wax oran kara Soomaali inay kala goodmo ogolni laakiin si hadana maxaa la yiraahdaa walaal waxa muhiim ah inuu qofku aad ku taageertid wanaaga iyo maxaa la yiraahdaa wixii uu sameystay waa inaad ku taageertid oo qirtid inuu qofkani yahay qof jira ma fahanteen anuu maanta uma kala eexanayo Soomaaliland anuu cid macaayin qabiil macaayin maxaa qof waxba kama sheegin laakiin ninkaasan wax ka sheegin ninkan waxa uu xoga sheegay isagoo la garanay xaq uu ka yimi oo la garanay cid yahay maaha inuu horta eeg qofku Soomaali weyn uu taageeri karaa oo waa nin Soomaaliyeed oo madax bannaan bartay dadkii kala mareen uu mari karaa xor buu yahay fikirkiisa hala kala saara bahasha moogtahay yaan la isku qaldin soomaalidu waxay yaqaanaan wax la isku qaldo iyo balaayo dhinaca kale laga keeno laakiin maxaa la yiraahdaa midda meesha taala waxa weeyaan ninkani maaha inuu diido jiritaanka Soomaaliland kow waa inuu ogolaado uu yiraahdo Soomaaliland waa gooni haddii isku taageen anigu kuma taageersani fikir ahaan laakiin inuu wax ka sheega maaha inuu caayo maaha inuu aflagaadeen maaha taasina waa sababta igu kaliftay inaan ku farxo xiritaankiisa waayo qof maanta dadkiisii wax ka sheegay oo dadkiisii aan ogolayn dee midda kale meesha taala waxa weeyaan horta dadka reer Soomaaliland waa dad iska wanaagsan qalbi wanaagsan waana la soo sii deyn doonaa moogtahay midda kale dee dembi weyn oo uu ku xirnaado in badanna muu gelin ma fahantay laakiin waxaa la tusayaa xeerka iyo maxaa la yiraa ixtiraamka wadaninimada ayaa la tusayaa taasina midda kale wariyuhu walaalo wariyuhu wariyaha waa wariye baa la yidhi moogtahay wariyuhu waa inuu dhexdhexaad noqdo maaha inuu cid aflagaadee cidna wax ka sheego codan wuxuu ku fiicnaa dadka masaakiintu caawin jiray uu maxaa la yiraahdaa u soo guri jiray lacagta taasuu ku fiicnaa oo lagu jeclaa ma fahanteen laakiinse iminka markuu siyaasad dhexgalay iyo Soomaaliland iyo niyo Soomaaliland oo wadan jira anigu sureer Soomaaliland from Soomaaliland baanahay maxaa la yiraahdaa tafiirteeda xaggaasay ka timiday waana dadkaygii waan jecelahay faamiligayga intooda ugu badan xaggani joogaan jabuutina waa meeshan ku dhashay wax ku bartay waa waddankaygii isaguna labadaa waddan baan leeyahay ma fahantiin soo maad garan dadka kale ee wadamada kale ku noolna waa dad walaalahaya oo ayaguna adee jiirkayga soomaalinimada ku jirto laakiin qofka horta waa inuu ogaado marka ugu horeysa xaggu ka imi taas waa first anu taasaan rabaa inaan sheego midda kale meeshaad ku dhexnooshaaya dadkaad ku dhexnooshaayna inaad wax ka sheegto waa qalad weyn taasi ma fahantiin maadaama maxaa la yidhaahdaa aad wax ka sheegaysid dadkaad maxaa la yidhaahdaa ku dhexnooshahay ee maxaa la yidhaahdaa ma waddankaad ku nooshahay ka shaqaysatid inaad aflagaadeysid taas waa qalad ma fahantay fikirkaaga hayso laakiinse maaha inaad dadka wax ka sheegtid taasan aanu ninkan ku diiday midda kale ee meesha taala waxa weeyaan baryahan dambe waxaa la soo saaray inay maxaa la yidhaahdaa ay dee intuu mid kastaba intuu tago maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya inuu dahadhi tole ka soo caayo halka taas waxa isku dirsa dadkii baa qadiyada iyo xumaan la isku gelinayaa taasi xumaan bay dhalinaysaa xumaanta dhalinaysaana waxa weeyaan dadkii baa xumaan la isku gelinayaa anagu waan jecelnahay dadka reer Soomaaliya waana taageersanahay laakiin si aad iyaguna hana taageeraan oo hana jeclaadaan maaha inay dadkani iminka anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkan codaan iyo wixii lamid ka tegay halkaasi dadka soo caayay inay yihiin dadkii isku diraya oo maxaa la yidhaahdaayay maxaa la yidhaahdaa dee ay yihiin dad dadka isku diray ma fahantay waa waxa iskugu dirayaan dadkii waxay isleen dhaha dadka soo jiido waxay isleen soomaali weynimo hadhitoo halagu wuxuuha lagu caadcaan noqotidooda star noqotidooda halagu fahmo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa wuxuu waxa u qabtay waa maxaa la yidhaahdaa waxa loo xiray soomaalilandi soomaaliya soomaali weyndiid weeyaan no soomaali weyndiid maaha aflagaadada iyo shaxmada ku dhaqmay ayaa loo xiray waanu mutaystay waanu istaahilaa waana ku taageersanahay dowladda reer Soomaaliland wixii aflagaadeeya ee xumeeya ee maxaa la yidhaahdaa wadanka jiritaankiisa diidan inaan la xiro anigu waan ku taageersanahay kow taas waa midda kale meesha taala wax weeyaan walaalo waxaa la yidhi dadkii dikad barbaraa la iibinaya maxay baa la iibinaya horta ay dhag siiraan waxa weeyaan ninkii wadanka u soo halgamay waa ninkii SNM-ta ku jiray waa ninkii maxaa la yiraahdaa markii dhibaatada wadanka loo geystay ee la xasuuqay reer Soomaaliland waa ninkii maxaa la yiraahdaa uu ku jiray SNM-ta taariikhdii dib loo raaco waxa weeyaan nin la xajeclo maanta isagaa dhiiggiisa naftiisiiba u huray si wadankiisa u difaaco taasina waxa weeyaan raganimo siiraan madaxweynaha inaa wax laga sheego maaha inaa la yiraahdo dowladdu waxba cuntaa maaha maxaa la yidhaa anigu waan ku taageersanahay kow taas waa mid ma fahantay dowladduna waxaan aaminsanahay inay wadanka ka lexajeclo badan tahay dadka ku nool shacabka inayna xumeynayn inaana dhibaato u geysanayn ayaan anigu aaminsanahay hadday idhaahdaan waxbaan iibinna hadday idhaahdaan samadan geynaynaaba maanta siiraanyo waxa weeyaan ninkii usoo halgamay wadanka wadankana qiimuhu leeyahay isagaa naga garnay nagana lexajeclo badan
waxana fiican ma faantay horta anigu anoo la hadlay si gaar ah la hadlay shacabka reer Soomaaliya ee meel kasta joogan ba anigu waxaan idin sheegaa saaxib yaan xumaan la isku keen gelin yaan nacbaasho dhexdeena laga abuurin anigu boqolaal inamood iyo boqolaal hablood oo reer Koonfur ayaan saaxib lahay oo jecel oo wanaag iyo ixtiraam iyo xushmad naga dhaxeysa taas waa mid maxaa la raadahay een waa mid taasi taasi waa mid waayo maxaa la raadahay wax xumaan ay ugu sameeyeen daaniga fiisan ahaan oo maanta ugu calan kar waayo waxaas dagaaladii birigii hore ahaayeen waa dad maxaa la raadahay isxasuuqay waa dadkii hore islaayay maanta dhalinyartan maanta waxa ma uga xal xumaan iyo xumaan baa la isku geynaya ma faantin marka walaalayaal yaan xumaan la isku keen geynin uurkiina nadiif ka dhiga jiritaanka Soomaaliland ogolaada waayo waa wadan jaarkiina maanta diiraadin walaalahayo dhibtayadii markii horena soo gaadhay ee dowladdii Soomaali siyaad barahaysteen soo gaarsiiyeen ayaa kasoo kami laanahay xasuuqeeda waa inaan la fahmo dadka moogtay waayo boogtii baa weli bannaan oo damqanaysa marka waa inaan la fahmo lagu ixtiraamo go'aankooga hadday idhaahdaan maanta anagu Soomaaliyan ku biiranaana ayagaa madax bannaan walaa maxaa la idhahdaa inay yaro wariyaa walaa naag yaro fanaanada ayaan waxba u qaban karin ayaan waxba madax ka mas-uul ahayn Soomaaliland ma fahanteen nama matalaan dadkaasoo kale ma garateen marka walaalayaal anigu ani anbay caaya anba waxaa duntii inaga sheega an waxaan idiin sheegayaa inaan anu taageersanahay Soomaaliland jiritaankayga taageersanahay qofkii de aniga shaqsinimo ahaan igu taageerayna welcome qofkii aniga ciidan hayo wadanka aan sheeganay kasoo jeedeen ahayna diidana walaalayaal anigu de idinkayni jeesaa waa qofna qof waxba uma hayo taas waa mid midda kale runtana waa muhiim inaan ka yaray walaal la leeyahay doona awl ka hor waxaan ku bartay anigu barnaamijyada masaakiinta oo caawinayo waxaan islahaaba ninkani hawl fiican buu hayaa waa nin maxaa la yiraahdaa een waa nin maxaa la yiraahdaa hawl fiican haya een de waan ku taageersanaa moogtay laakiinse markuu siyaasad iyo waxaan loo dirsan eeg siyaasad ha galo anu ma diidani inuu ma diidani inuu taageersanaa waayo Soomaaliland ma diidani inuu taageersanaa waayo laakiin anu waxaan necbahay qofku inuu aflagaadeeyo dad kale taas waa nacaletulla caleeg weyn qofka caynkaasoo kala ee aflagaadeey laba wajiilaha wuxuu rabaa inuu Soomaaliland ku dhex noolaado ka shaqaysto wax ka cun haddana waan aflagaadeena waxbaan ka sheegaa dadkayga waan aflagaadeenayaa taasi waa dulinimaysa ogow tahay maxaa la fariidnimana uma aha ma garatay marka walaalayaal maxaa la raahday anigu intan soo galay waa intaas inaan asxaabteeda facebook ay igu leeyahay maxaa la raahday qabyaaladaysata walaal horta nin waliba meeshu ka yimu garanaya cid yihiin oo garanaya qabiilkiisa hadii la aflagaadeeyaan wax laga sheegana dee uu kacayay waayo dhiig bay dhex socdeen moogtay biyay ma dhex socdaan dhiig bu ilaahay geliyo qof nafle oo dhiig baanahay qofkii igu jecel ciddan ahayn anu waan ku jeclaanaya qofkii igu necebna walaalo dee isaga cirka roob ku og ma fahanteen marka walaalayaal anigu maanta intaan usoo fadhiistay waa intaas xaladaday aan soo galay oon maxaa la dhahday wax uga sheegayay dadku soomaalida horta waa wada walaalo laakiinse dadka marka la isku diro laga faa'iidaysto ee inta midi tagaan idhaahdaan maxaa la dhahday waxay naga xun yihiin xamar ma tagnayo way naga jaaluusayaano sidan ay nagu yihiin noo wey cidina kama xuma xamar waa wadan walaalahayaga waa wadan jaarkayaga ah dadka aan soo wada shaqaynay ee maxaa la dhahday wax wada joogna waa dad reer Koonfura aan wax wada cunay ciishkooguna waan waxba ma wada cunay ciishkooguna waa wada cunay marka walaalayaal anigu maxaa la dhahday wax xumaato aan u hayo maanta reer Soomaaliya habas yaraatay amba reer Koonfur ma jirto because ayagu dambi nagamay gelin dowladii horena maaha waa dowladii rag hore wax ka galay Soomaaliland ma fahantay dadkayga xasuuqay marka inaad eerayaal anyway siday doontaba ha ahaato anigu waxaan intan usoo fadhiistay maanta inaan anigu cidna nacbayn aan qabiil anu qabiil waxba kama sheegin calan waxba kama sheegin waan ku celiyay mar labaad ya qabiil waxba kama sheegin calan waxba kama sheegin cidna waxba kama sheegin nin baan wax ka sheegay shaqsi shaqsigaasina isagaa dadkii isku diray wariyuhu waa inuu dhexdhexaad noqday imise wariyayaala baa jira oo reer Koonfurada oo reer Waqooyi oo haddana aan laga maqlayn reer Koonfur maxaa dhahday Soomaaliland waa caynkana Soomaaliland ha noolaato iyo Muqdisho waa caynkana Muqdisho ha noolaato no way waxaa isaga looma diran inuu bulshada wuxuu qabto ayaa loo diray tiina uu kasoo maxay aan waliba xamoon oran laba filsahan si fiican cashar fiican ha loogu dhex dhigo maxaa la dhahday jeelka oo si fiican ha loo baro xeerarka saxaafadda iyo waxay yihiin iyo wadanimada ha la tuso ma garatay laakiin waa ku dhex hadduu deer walaal caayayuu leeyahay Soomaaliland wax jiraba maahaba dee walaal caasimada Muqdisho Soomaaliya caasimada Soomaaliweyn ha u guuro taasi waa maxaa la dhahday waa fariid moogtay haduu aan taageersani jiritaanka Soomaaliland ma taageersani ee anigu waan ka guurayaa oo waxaan u guurayaa maxaa la yidhaahday ee Soomaaliya taasi waa raganimo waa guul imisa
نمود رجو إساق أو سمرنا ودلهم تاء محلون هارير سمنا ودلنا هاروي أي وجور سوماليا تاسوا ودن شاركة هاو جوران كمحمين ونكون فرح سنة هاي لكن سوى حديدن هو كليا إنا محل رهضاي إنا محل رهضاي الجديد شرتان كأن سوماليان إن دت كنا أفلقات ديان هدنا أي وبريسكو جعنا يعني كده حنوليهين marka walaalayaal een maxaa la raadahay anigu wariyeynimo kama yihi wariyeynimada aan waan ka baxay een maxaa la raadahay kuma jiro wariyeynimo laakiin saanu waxaan u sheegay ninka codan la raahdo inuu anigu maybe iga way waan in igaga soo horeey saxaafada intan aanu ka aqaan saxaafada marka wax ka sheego qof saxuufiya waa inuu dhaxdhaxan noqdo ma aha inuu cidna aflagaadeeyo wadana aflagaadeeyo ma aha taasi ma aha ta kale meesha dalad qof dadkiisa caayaya isagii baa isacayay ka dhigan tahay isaga dulinimo ku sugan mid kale meesha taala waxaan rabo kalaan halkan ka sheego madaxweynaha siiraanyo dadka aflagaadeenayaan waa madaxweyne qaran waa nin ay dad doorteen waa nin ay dad meel dhigteen waanan ku faraxsanahay aan siiraanyo waa madaxweynahayagii maxaa la raadaa dadkan le baarlamaankii baa socnay Soomaaliland baa socnay hadii soconaana walaalayaal maxaa la raadaa in ayaga is ah marka maxaa la raadayay in assalaamu calaykum aad baan idin salaamaya madaxweynaha Soomaaliland hanoolaad ismaaciin siiraayo in maxaa la raadayay iyo maxaa la raadada jamhuuriyadda reer Soomaaliland ee dowlad weeyaan dhowr 20 sanadood bay gooni u taagnaayeen dhisteen wadankooga ayadoon cidna ictiraafsanayn cidna aanay waxba u qabanin dekarti iyo wax la isdhaafiyay maskaxe haday dhisteen dadka ka xumeer baa inay dadkii isdirana isku soo jeediyaan labadii wadan ee wala ahaana labadii walaalaha isku soo jeedinayna de walaalayaal dadku maxaa horta ay anu mid kale waxaan ka yaabaan Soomaalideenani marka hadal la yiraahdo inta xun bay kala soo dhaxbaxaan inta fiican oo dhan way aasturaan ma fahanteen dadka qaar markaad wax kashiitid waxa lagu leeyahay waxa taa qabyaaladeystay waraanu hadan qabyaaladeystay haaniga filsan baan ahay cidii bedelaysaana ma jirto laakiin just waxaan ka hadlay wixii uurkay ku jira ee u baahan in la soo bandhigo ma fahanteen marka walaalayaal anigu waa kaas xaalkaygu in maxaa waxa garsanahay in codonna jeelka lagu hayo walibana xoogaa yar ma garatan waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynayaa waayo wuxuu baranayaa sida dadka loo ixtiraamo iyo wadamada haduu isagu from Somali yahay sida from Somaliland loo ixtiraamo ayuu wala barayaa ma garatan marka walaalayaal waan salaamayaa in cid wariyaha uu yahay codon ayuu yahay anigu ma taageersani mana jeceli waanan ka soo horjeedaa kulli qof walba fikir buu leeyahay fikirkaygana kuma xumaanayo ninkani laakiinse ilaahay siduu abuureen buu yahay laakiinse xumaanka namiimka dadka isku dhex wadwada isaguun baa ku dhici doonaa fanaaniin iyo banaa wax madaxa naga qabsaday cooldoon iyo fanaaniin war fanaano waxba uma hayo cooldoonna waxba uma hayo Soomaaliland ayaga iskood shicibkooga wax sameystay ayaga go'aansaday inay gooni istaagaan marka waa ka walaalayaal waan salaamayaa salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda qaaliga waan salaamayaa intii iga soo horjeeday Soomaaliland igu diideysana waan salaamayaa intii igu taageersana le hadalkaagu waa saxna waan salaamayaa walaalayaal fikirkayga waan ka hadlay cidna kama baqanaya anigu waxaan halkan usoo fadhiistay inaan waxa niyadeeda ku jiraan ka hadlo oon soo bandhigo maxaa la idhahdaa markaa walaalo waan idin salaamayaa dhammaantiinba inta meesha halkan iigu jirta inta meseejyada kala duwan iigu jirta maxaa la idhaahdaayey inta kommentarada halkan kala duwan soo qorayana waan salaamayaa marka walaalayaal aasiya walaashay aasiya axmed oon ku salaamayaa walaalo marka muhiimad waxa weeyaan inaan idin sheego qof waliba meel buu ka yimi qofna geedna xidid la-aan ma beermo ma fahanteen qof waliba meel buu ka yimi qof waliba qabiil buu ka soo jeedaa qabyaalada waxa xunna sida xun loo isticmaalo ee waxa loo sameeyana laysku garto waayo kama dhasheen qabiil haddaanan maanta laygu garanayn qabiilka inaa sida xun loo isticmaalo unbaa xun ma fahanteen taana waa inaad fahantaan qabyaalada ha loo joojiyo qabyaalada lama joojina because qof walba qabiil buu ka dhashay qof buu cid buu yahay cid buu ka soo jeedaa marka walaalayaal intii si xun u isticmaashun baa si xun ah anigu laguma arkaano intan calanka buluuga soo saarayaan wax ka sheegayo anigu lama arka calanka jigjigeyntan soo saaraana wax ka sheegaya because of waxaan maxaa la idhaahdaayey wax uga sheegay waa dad walaalahay waa dad soomaaliyeed waa dad jiirkaygii ah intii xumaanta wadana ilaahay xumaanta
intii wadana ay isaga ka abaalmarnay waay ilaahay wuxuu yiri ummadayda ii nabadgeli ani dambi kastood iga gasho waan ka cafinay laakiin ummadayda dambi aad ka gashid kaama cafinay marka walaalayaan maxaa la dhahday qofkii een isagu maxaa la dhahday qabiil wax ka sheegay aanba cidu doona wax ka sheegayna walaal heedhe maxaa la dhahday een isaga u taala anigu cidna macaayo cidna waxba kama sheegayo anigu qabiilkan ka dhasheena ilaahay baa iga dhaliyay maxaa la dhahday in dadka runtana inaad ka hadashid waa waajib waxaana usoo fadhiistay halkan inaan laba anu laba shay inaan maxaa la dhahda asxaabtayda facebook iga jirta maxaa la dhahday qabiilada gaarka a leh maxaa la dhahday calamada gaarka a leh inaan cid kasta anigu qof aan xumaan uhayaa aanay jirin oon jecelahay oon ku faraxsanaha oon soo dhoweynayo ayaan halkan usoo fadhiistay waa number one number two na waxaan halkan usoo fadhiistay inaan maxaa la dhahday sheego oon ka hadlo wixii uurkayga ku jira iyo ninkaasi inuu namiim yahay uu isku diro yahay uu soomaaliya iyo soomaaliland isku dirayo uu kolna muqdisho tegay kolna burco kusoo noqonayo annaga nama matalo nin caynkaasoo kalaa nin caynkaasoo kalaa nama matalo ma fahanteen waayo waxaanu noo matalin baa meesha tala inuu maxaa la dhahday ninkani uu dee maxaa la dhahday kolna soomaaliya tego kolna soomaaliland tego taasi waaba okay laakiin inuu wax ka sheego nin horta cid wax ka sheegay naf ma laha ayay u taalaa ma fahanteen marka waa sidaa xaalku naagaha ere fanaaniinta ayaga laftigooga wax kasoo sheegaya somaliland somaliland waalmaa meel qof kastaaba anigu midda kale waxaa iga yaabiya xaween qof meeshu wax kusoo cunay iyo dadku wax la soo cunay wax ka sheego caaya wallaahi waa dulli qofkaas dulli dulliga ugu weyn weyaan ma fahanteen waa qofku maxaa la dhahday meel ay kasoo jeedaa horta fairest waa inaad meeshaad kasoo jeedid aad ogaatid oo difaacdid markaasaa dad kalena wuxuu qaban kartaa ma fahanteen laakiin qof maxaa la dhahday briiska maxaa la dhahday sida imika maxaa inkastoonan aanu reminna halkan ka sheega magacyadooda fanaaniin qaar baa jira intay briiska la cuneen oy maxaa la dhahday wax ku noolaayeen oy kusoo shacbaxeen oo maanta lasoo saaro qiimo loo yeelay markay caalamkiisa uga soo dhex muuqdeenna leh annagu somaliland la dhaha ma jirto somaliland waa tii uu ku noolaa waa tii uu ku dhashay hadduu doono waa tii wax ku cunayey waa tii kasoo jeedeen akhas caleeg anu dadkaasoo kalenu khajilayaa moogtahay waayo qofku waa inaa lagu jeclaado ciddu yahay markaasuu qof yahay moogtahay maaha inaa aad cid kale kusoo daba dhuumatid si lagu jeclaado ma fahanteen marka walaalayaal idinkaydin maxaa la dhahday inaan siyaasada galan kusii dheeraadana ma rabo laakiin wixii uurkayga ku jiray niyadeeda ku jira waan idin la sheer garayn aan idin soo bandhigay waxaan leeyahay naftiisa karaameeyow sharaftiisa karaameeyow adna markaasaa lagu karaamaynayaa laakiin maxaa la dhahday cid kale kusoo daba dhuuntow midda kale reer soomaaliya wadankan jaarkana hee walaalahana waxaan u sheegayaa qof maxaa la dhahday waxaad ogaataan qof meeshu ku cunayo markii hore u heesayay u ammaanayay u lahaa ha jirto ha joogto goonisutaa geegan taageersanahay lahaa maanta inuu idinka idinima hadduu idin raxleeyo ha ka moodina inay wanaagee kalgacayla ka tahee kolleyba wuxuu halkaa ka sugayey baa kasoo dhammaday amba lacag ha noqoto amba maxaa la dhahday wuxuu doono ha noqda halkaa rajadu kalahaabaa kasoo dhamaado halkanu iminka u raxlaynayaayo halkan markuu ka dhammaatana rajadiisu uu ka tegayaa laakiin aan waxaan u sheegayaa maxaa la dhahday dad kale qabiilka maxaa la dhahday ha layska daayana walaal qabiilka waxna loogu sameeyey oo layga dheliyey oo laydinka dheliyey inaad isku afgarata oo idin isku barataan oo ciddaatiin isku ogaataane maaha inaad maxaa la dhahday maaha inaad dee maaha inaad sida xun u isticmaashaan waxaa xunun qabyaaladda sida xun loo isticmaalayo eed qabiil kale ku digana sidaad caayisid eed qabiil kale wax ka sheegaysid taasaad dullinimo ah laakiin haddaad maxaa la dhahdayey aad sida wuxuu u yihiin aad u sheegtidna maxaa la dhahdayey waa ku fiican yahay good anu waan ku farxay inuu dukaanka welibana anu waxaan sii jeclaan lahaa inaa meel aan ogahay la geeyo oo lagu baro cashara iyo ixtiraamku wuxuu yahay iyo sida wadamada kale loo ixtiraamo ma fahantay hadduu isagu somaliland ka dhalanin uu diidan yahayba laftigeeda maxaa la dhahdayey hadduu diidan yahay laftigeega somalilandna walaalo anagu anaga laftigeegu ma dooneyno ma gartay oo de maxaa la dhahda anoo ku hadlay afka reer somaliland somaliland waa dad qalb wanaagsan waa dad jecel waa dad fiican waa dad way hadlaan waxa uurkooga ku jira way soo bandhigaan laakiin calool xumo iyo xumaan kuma jirto because waa waxaa wadankooga horemar gaadhsiiyey oo maanta nabad ka dhigay oo maanta saa ay iskugu
maanta ay isku duuban yihiin waa dad dad jacayl ma fahantay marka walaalo dad jacaylkooguna waa kuwii si berigii berigii min zamaan markii la kala go-ay intay calanka qaadeen buluuga ay yidhaahdeen anagu soomaali waan doonaynaayo waan ku biirayna ay ku soo biireen ee haddana dacar tii ka xun la qaadsiiyey taas weeyaan ma garatay marka walaalayaal maxaa la idhaahdaayey sidaa doontiin bay arka qof maxaa la xanuunsanaysay arka qof cuqdadaysanay arka laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu ciddan waahay cidda ugu jeclaansaan way ugu jeclaanaysaa kii kalena isaga u taalaa ma garatay who cares cidna cidna muu baahna qofna qof waxba uma hayo ma fahanteen walaalayaal marka inaad erayaal an waxaan idiin sheegayaa inamadii hablaha igu jira facebookow anigu waxaan ahay gabar reer jabuutiya oo reer somalilan ah ma fahanteen soo marka waa inaa lagu ixtiraamo qofku wuxuu yahay ma garateen waxaa jira inamo reer waqooyiya iyo inamo reer koonfura oon wada shaqayno ma garateen oo maxaa la dhahda shaqo wanaagsan naga dhexayso oon habeenna waxaan iskugu xumaanin sida imika wiilasha universal aan la soo shaqayn jiray reer koonfur bay u badnaayeen waan la shaqayn jiray walaalahay bay ahaayeen shirkaygii bay ahaayeen iyo maxaa la dhahda qabiiliga waxaas nagamu dhexeen because of qabiil meesha ma uulin laakiin qabiil markii la keeno qurun baa imaanaya ma garateen qofna de qofkiisa inaa la aflagaadeena uma adkaysan karo ma fahanteen walaalo dhiiga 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 waa dhiig bay dhex socda biyo maaha ma fahanteen qof cidiisa wax ka sheegana qofku waa inaa lagu jeclaado wuxuu yahay waa inaa lagu taageero wuxuu yahay ee maaha inaa lagu yahay fanaaniinta yaryar sila aad usoo shacbaxana oo isla aad noqtaan can si aad u caysamaan saxiibirtoole hal aad kusoo noqosaa galbana ma fahanteen qof xaggiisa ka imi caayo isle anagu soomaali weyn baa noan jecelnahay jeclaada soomaali weyn laakiin ha caayina meeshaad ka timi lama caayo waa la jeclaada anagu soomaali weyn waan jeclahay soomaalilaanna waan kasoo jeedaa ya maxaa la dhahda haddana ma caayi karo because of waxaananu caayi karayn waxa weeyaan dad walaalahaya waa dad soomaaliyeed ma fahanteen laakiinse ayaguna waa inay igu ixtiraamaan ay igu jeclaadaan ciddaan hay taasaa markaa dadnimadu ku jirtaa iyo raganimadu ma fahanteen markaa walaalayaal dadow laguma soo shaacbaxo maxaa la idhaahdaayey laguma soo shaacbaxo maxaa la idhaahdaayey waxaan ka ahay ciddaasanahay laguma soo shaacbaxo ee qofku wanaagiisa nimca samariya iminka waxaad weriye weyn weriyaasha ugu firfircoon bay ku jirtay ee la jecel yahay fanka barnaamijka fankay samayn jirtay nimca samari waxaad weriyaashan taageeran jecelahay ayaa ahayd waxaad weriyaasha ugu firfircoon ee dadku ixtiraamaan ee bulshada magac ku leh ayaa ahayd cilcaayse weli ma arago facebookgeyga amba meeshaas waxay soo dhigtay soo boost garaysa weligeed ayada wax laga sheegay ma arag because of qabiilkumuu jirin maxaa sameeye dadku der ilaahay bay jeclaayeen qof farxaanada oo qosol badan oo dadkii raalli gelinaysa oon cidna aflagaadaynan qabiilna waxba ka sheegeen ayay ahayd ma fahanteen marka that's why ayayna maxaa samariya dadku u jeclaayeen waana weriya tusaale mudan oo ku dayasho mudan weriyayaal badan baa jira oo caynkaasa oo waaweyn oo b b c heri cid kastaa jecel cawo ka ilaahay naxariista cid kastaa jeclayd because qabiil muu dhaqmayn soomaali iyo walaaltinimo iyo dad isjecla ayuu ku dhaqmi jiray sida dadkaasoo kalaa la noqda cawka muu aflagaadeynayn soomaali muu aflagaadeynayn jigjiga muu aflagaadeynayn cidna because wuxuu ahaa qof weriye ah oo u dhexeeya bulshada bulshada inuu adeego ayay ahaayeen ma fahanteen ilaahay ha u naxariista naxariis jannaha ka waraabi cawke maxaa la dhahdaaye alaa mustacaam muxuu cabdisalaam hereerina sidaasoo kale nimca samriyana hablaha markan kasoo qaato sidaasoo kale waa dadku dayasho mudan weli maa la xidhay no way jabuuti buu tagaaya madaxweynaha jabuuti baa saa hereri iyo agay waa lasoo dhaweeyey hereri jabuuti buu tegay sida boqortooyada loo soo dhaweeyey maxaa la dhahdaa soomaaliya tegayaan sida boqortooyada waayo meel kata wanaag iyo farxad iyo jacayl iyo soomaali jacayl ayay ku haystaan ma garateen marka laakiinse qofkii raba inuu wax ka sheego si uu soo shaacbaxo cid wax ka sheegayna taasi isagaa iscaayey anigu ma taageersani bal waa kaasi wariyaashaa kale maxaanu taageer weyne maxaanu taageer weyne maxaanu caayi weyne ma ujeedaa waxuga sheeg weyne because of waxay ahaayeen dad wanaagsan oo dadnimo leh oo soomaali jacayl leh oo cid kastaba jecel oo cid kastaba soo dhow yihiin laakiin anu waxaan aaminsanay coldoona dadka waa dadka xumaanta shaqaynaya waa dadka cuqdadaysan waa dadka buka ayaa taageera because of waxa qof korku qof caayayo wadadan wax ka sheega dadkan ku farxaya waa dad xanuunsanaya weyaan waa dad
buka marka anigu ma xanuunsayo mana taageersani mana jeclin kaas waana ka xumahay inuu maxaa leedahay leeyahay taageerayaal taageeray moogta oo dee waxa lagu taageerayaan kulli suuq ma waxa taageernimadaas ma keenaya waxa weeyaan inta nacab dadka kale waa inta buka weeyaan iyo inta aan leedahay runta aan sheegay runta ilaan ugu muhiimsan inta Soomaaliland dadan baa taageersaday ma fahanteen marka waa sidaas ilaahay qabyaalada iyo xumaanta dadka hadhaysay annaga may hadhayn waxaa jira dad badan oo reer waqooyi dad badan oo iyo cidii doonaan hadana trashgan aan jecel ilaahay jecel waa waan dhaxeeya iyo kalgac aanu hayno ma fahanteen marka walaalayaal aad baan idin salaamayaa waan idin jecelahay meel kasta ma joogto waan salaamayaa guul iyo gonnima aadan ha noolaato doon shirka ku jiro ayaan leeyahay casharka si fiican ha ugu baro isaga wixii lamid ah fiican weyna taystay inaa jecel la geli because of which iyo sumcadii u hayay dadkii ayaa ka dhintay habeenku waa idin wacna maalinta wacnaata habeenku waa idin wacnaada intii meel kastay soomaali dhinac kastay ka joogaan